بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد صاحب يالجال يال كسو دوادا جبتر كيني لباد عشر كيسا كواد مادة بزنس كا فصل كيدا فونفور كا وحان هرو سو قادنا wax badan aan ugu soo sheekeysanay maadada business ka jabtar keeda koowaad oo ahaa financial statements bandhig maaliyadeed bandhig maaliyadeedka waxaan hore soo qaadanay noocyada loo qeybiyo waxa uu yahay muhiimadda uu leeyahay sida loo diyaariyo iyo danta laga leeyahaba waxyaabaha saameynta ay ka dhalan karo intaas buu soo qaadan waxaan sidaas oo kale soo qaadanay capital maxaa la lahaa iyo intuu u qeybsamo iyo sidaas oo kale waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaano basic financial ratios ama saamiyada ganacsi ee yaryarka ah ee lagu cabiro ganacsiga lagu fiiriyo waxaa kamid ah margin waxaa kamid ah markup waxaa kamid ah turnover inventory turnover waxaa kamid working capital ratio kuwaas noo soo qaadan insha allah jabtarkeena cusub waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano money and banking money waa lacag bankina waa bangi iyo lacag caadiyan lacag iyo bangi kalama maarmaan oo waa isku lifaaqan yihiin bangigu waa meeshii lacagta la dhigi lahaa bangina lacag lama shaqey karo lacagtu waa meeshii bangiga lacagtu waxaa lagu hayaa lagu keediyaa lagu maamula bangiga bangiguna lacag la-aan ma joogi karo therefore waa laba shay oo isku tiirsan jabtarkan markuu dhammaado insha allah waxaan rajeynaynaa inaan waxyaaba badan aan ka fahano lacag maxaa la lahaa sida u shaqeysaa muhiimadeeda maxay tahay see loo soo saaraa lacag bangi maxaa la lahaa suu u sameysan yahay qaabkiis waxyaabas dhan wax badan ka fahano jabtarkan waa jabtar muhiim ah noloshaada dambe hadee insha allah aan rajeynaya inuu saameyn badan ku yeesho wax isbedel badan oo kugu dhaliyo jabtarkan jabtarkii hore macal waxyaaban oo kala duwan waxyaaban waa isaga mid yihiin waxyaabaha kala duwan ko waxaa kamid ah ko jabtarka hore waa jabtar aada u dheer xisaabna leh jabtarkan waa jabtar kooban xisaabaadna aan lahayn oo faham bis ah insha allahu jabtarkaas horeeto waxyaabaha saameyntiisa ee lahayd waxaa kamid ahaa wuxuu la macaamilayay dhanka ganacsiga iyo waxyaabahaas kanna waa qeyb ganacsi kamid wuxuu la macaamilaa financial institution waxa laloo hay-adaha maaliyadda lacagaha wadanka gacanta ku hayo bangiyadii ceemiskii waxyaabahaas dhan ayuu la macaamilaya jabtarkan haye jabtarkeenaba aan bilowna insha allah wixii muhiimada jabtarka dhexdiisa ayay ku jirtaa money and banking si aan u ogaano si aan wax badan uga ogaano waxaa muhiim ah in aan taariikhda bani aadamka dib u raacno sababtoo ah taariikhda bani aadamku waa wada xiriir waa is wadataa adduunka markuu ilaah uumay waxuu keenay abuna aadam iyo abootxaaw ayuu keenay abootxaawo iyo abo aadamna ayagaa tarmeen kadibna ilaa dadkan aadanaha tirada badan ah ayaga uu kasoo dhasho uu ka abuurmay markuu ka abuurmay bani aadamka markii dhulkan la keenay markiis ugu horeeya waxay ahaayeen dad oo sameysto habeenkiina galabka qoraxda meesha ugu dhacdana kuwaa beriista oo seexda geedaha dushooda iska seexda sida xayawaankii oo kaleeto aan wax badan ogeyn sidaas oo kaleetana subaxiina hortooda u socdo wax ugaartaas wax ku qaata ayay ahaayeen waa soo gudbeen waxay barteen in dhul la beeran karo markii dhul la beeran karo la helana waxaa la hela deegaan in meel la dega ayaa bilaabad meelihii ugu horreeya dunida laga degan waxaa kamid ahaa mesopotamia wadanka ciraaq maanta loo yaqaano egypti webiga niil wadanka shiinaha markii dambe ay gaarto waxyaabahaas dadyowgii kala duwan ee meelihii degay waxay haddii lacal tusaalahaan meeshaan ay 50 qof degtay ama 100 qofood ay degtay 100 qof qeybna ay ugaar sameyneyso qeybna ay sameyneyso beerasho ay sameyneyso waxaa qasab noqotay in la isku tiirsanaado marka waa in la isku tiirsan interdependence waxaa bilaabatay isku tiirsanaan bulshada ayaa bilaabatay meeshaas ayuu waa meesha uu kasoo bilowday ganacsi asalkiisu qofkan wax buu u baahan lacal tusaalaan beeraley waaye wuxuu u baahan yahay in uu sameeyo beertiisu qodana galley soo beerana galley markuu soo beerto wuxuu suuqigu keensana nin arila ah oo caano ayuu baahan yahay caanihii uu ka iibsana caanaha maxaa uga iibsana wax lacag loo kala iibsada ma jirta lacag ma jirin dunida lacagta xilli dhexe ay soo bilaabatay therefore lacagtan dhexe xilli dhexe soo bilaabatay qofkan marka hore in wax ka iibsado qofkan kale suuq u iibsana beerta wixii uu kasoo beertay galleydii ayuu soo qaadayaa suuqi ayuu keenayaa suuqa markii uu keeno wuxuu sameynayaa qofkan ayuu uga iibsanayaa wuxuu leeyahay galleydaada ku siin adna waxay siisaa caanihiisii qof walba sidaas wuxuu rab haddaad rabtid inaad neef ari aad gadato galleydaadii iyo neefka arigaas ku gadanaya hadba waxaad haysato ayaa waxeeda kaleeto ku bedelinaysaa noocaas ayaa ugu horreeya ganacsi la sameeyay waxaana loo yaqiinay barter trade ayaa la barter trade oo maxaa ahayd marka barter trade waxaa loo yaqaanaa waa isku bedelashada laba shay ama laba adeeg oo kala duwan lacagta tusaale ahaan shay ari ku bedel
ari galley ku bedel, ari cusbo ku bedel, lo geel ku bedel, waxyaabahaas dhan isku bedelo waa barter trade. waxaa sidaas oo kale noqon kara barter trade in aad keento qof macallin ah oo dugsi carruurta kugu dhigo kaleeto aad keensato xaafadii, carruurtii qur-aan kuu baro, markuu qur-aan kuu barana bedelkeeda aad siiso neef ariya. macallinku asiga badeeca muu ku siiyey, may kuma siin, carruurtaada qur-aan ayuu baray, service waxaan la taaban service ayuu u qabtay, servicekaas uu u qabtay ayaa taa bedelkeeda waxaa siinaysaa badeeca ayaa uga bedelinaysaa oo ah wuxuu u baahnaa lacagtaas. taana waxay kaleeto noqon kartaa in qof howl kuu qabtay aada howl u qabato. lacagta lahaan qofaa beeraa leedahay, beerta wuu kaala shaqey adna xilligiisaa la gaaray, xilligiisaa beerta kala shaqeyn lacag kaama qaadan asiga, adna lacag kama qaado, badeeco kaama qaadan, asna badar kaama qaado, laakiin adna kama qaado, asna kaama qaado, laakiin muxuu ku qabtay, adna beertu kula falay, adna tiisaa la fashay, laba service ayaa isku qabateen, serviceka ayaa isdhaafsateen. okay, intaas markaas kusoo dheeli tirno barter trade ma waa marka barter trade this is the exchange. tani waa isku bedelka of goodies ee badeeco for goodies badeeco kale lagu bedelo, or ama services adeeg for services adeeg kale lagu bedelo. badeeco lagu bedelo waxaa ka mid ah ari iyo geel la isku bedelo kaleeto, ama ari iyo galley oo kale la isku bedelo. adeeg lagu bedelo, ninka beerta ku fulo adna beerta u fasho kaleeto ayaa ka mid ah. or goodies ama badeeco inaad ku bedesho for service, ama macallinkii dugsiga ciyaalka kuugu dhigay in aad neef ariya siiso oo aad ku bedelato goodies iyo service asaas ugu bedelataan. faa'iidooyin badan waa uu lahaa, faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo, laakiin qayb yaraan kasoo qaadanayna. kow faa'iidooyinkiisa waxaa ugu horeeya waxay horta kow barter tradeku waxa uu fududeeyey isdhexgalka dadkii bulshada hal meel ku wada noola, waa qodob. qodobka labaad wuxuu fududeeyey in qofkan uu helo, qofka beeraleyda ah markuu beero galley, uu qofka kaleetana uu beero masago. qofka galleyda beerta galley bis u haystaa soo maa, wuxuu uu awood u yeelan karaa inuu helo wax uusan asiga beeran oo ah masago ama caano oo xoolada, asigana xoolo ma dhaqan, masagana ma beera, galley bis u beertay, wixii uu asiga haystay wax ka dheeriya inuu helo ayay u fududeysay. sidaas oo kaleeto waxa uu soo bandhigay ama isku keenay dhaqamada wanaagsan, dhaqamada kala duwan ee dadkii. qof masar ka yimid ah wuxuu imaanaya ciraaq, qof ka yimid gobolka degmo ka yimid degmo kale imaanaya ganacsi dartooda, marka dhaqamada dadkii ayaa iska dhexgalaya. wuxuu kor u qaada marka in qof walba uu sameysto specialization, wax loo yaqaano specialization. waxaa la lahaa in qof walba shay gaar soo adiga galley beer, adna masago beer, adna ariga raac, adna lo-da raac, hadhowdi qof walba waxa u baahan yahay si bulshadii uga helo. specialization in qof walba uu wax gaara ama arrin gaara uu qabsado ayaa loo yaqaano. hadduu shay qofna macallin uu noqdo, qofna uu beerti falo, qofna uu soo beerti wixii kasoo baxo uu suuq geeyo, qofna uu ganacsado noqdo, qofba uu meel gaara qabsado. qodobka xigaa ee uma baahnayn marka wax lacag ah si wax loo kala bedesho, lacag maysan jirinba, waxaa si kanaan ku siina. okay, its advantage faa'iidooyinkooda marka include waxaa ka mid ah number 1 it improves, waxay horumarisay the social interactions, isdhexgalkii bulshada between kaasoo u dhexeeyey parties, qeybaha involved ganacsiga sameynaya, qeybaha ganacsiga sameynaya in ay isdhexgalaan ay isdhexgalkooda bulsho ayay saameyn ku leh. qodobka labaad people dadku can access, waxay isticmaali karaan ama isticmaal u helayeen goods badeeco or service iyo adeegyo they are not able to produce, aysan awood u lahayn inay soo saartaan. hadduu qofkan galley uu haayo macallin awood uma laha inuu masagana uu soo saaro ama lo-na inuu raaco, maca daalika sida uu caanaheedna uu helo, therefore wixii beertiisa iska beerana wixii uga soo baxo wuxuu kusoo bedelanaya caano kusoo bedelanaya. people dadku can access, waxay isticmaali karaan, waxay helayeen isticmaal goods badeecooyin and service iyo adeegyo, waxay helayeen in waxay awood u lahayn inay isticmaalaan badeecyo ama adeegyo they are not able, aysan awood u lahayn to produce, in ay soo saaraan. they expose, waxa ay soo bandhigayeen the good cultural practices, dhaqamada wanaagsan, the good cultural practices, dhaqamada wanaagsan from other trading communities, from ay ka soo barteen other trading communities, bulshooyinka kaleeto ee ganacsiga la sameeyeen through interaction, ayagoo isfalgala, ayagoo isdhexgala. waxyaabaha waxaa ka mid ah barter trade-kan markii hore maadaama dadku aysan saa isku kasayn, waxaa ka mid ah waxyaaba keen in dadka isguursadaan.
sababtoo qof baa ganacsi meel kale u aadaa meesha u tagay dad uu ka guursan dhaqankooda meesha ka soo baxay dhaqamo cusub ayay meesha ka samaysmay dhaqamadii ayaa isdhex galay the expose waxay soo bandhigeen ama muujiyeen the good cultural practice dhaqamada wanaagsan from other trading communities ee kala imaadeen bulshooyinka kaleeto ee la ganacsadaan through interaction ayagoo la dhexgalaayo qodobka kaleeto it enhances waxay sare u qaaday barter tradeku specialization in ay si gaara ugu takhasusaan in the production wax soo saaritaanka of goods and service badeecooyinka iyo adeegyada macnaha waxaa loola jeeda in qof walba meel gaar uu ku takhasus qofna uu beerta ka shaqeeyo galleyda soo saaro qofna uu beerta kale ka shaqeeyo soo saaro mooski qofna uu soo saaro masagadi qofna uu soo saaro caani arigi qofna caani lood qofna geel qof meel gaar inuu ka shaqeeyo qodobka xiga it does not require uma baahna common medium lacag ka dhaxayso qalab ama wax ka dhaxeeyo of exchange to take place wax ay wax ku kala bedeshtaan macnaha waxaana ku kala bedel waxaas qofkii waxa laga bedelana ayadoo wax lagu kala bedelanayna aysan jirin ayay samaysanayaan wax isbedelkooda xilligaa rabtaa qofkan u geysana qofkiina xilligaas uu kuu sameyn barter trade yalla macallin meeshan waxaan rabaa inaan isdul istaago barter trade-ka ganacsigan loo qabo baahis horta waxay timaada markii dadku meel ay degaan heleen labo waxa uu asal ah wax loo yaqaano double coincidence of wantis wax loo yaqaano double coincidence of wantis na gadaal waa ka arki doonaa laakiin maxaa loola jeeda double coincidence of wantis lacala tusaale ahaan double waa labada qofood ee wax kala bedelanayso kow waa in horta laba shay ka sinaadaan waa mid marka koowaad qofka galleyda haayo waxa uu rabaa caano soo ma qofka caanaha haayo waa su'aale ma rabaya asii galley ilaa qofkan galley loo haystaa waa inay iswaafaqaan markii qofkaanu uu galley haayo qofkaana uu caano haayo waa in ay labada qofood isku baahan yihiin qofkaanu caano u baahan yahay kan caanaha aan hayn kan kaleeto oo galleyda haayaan midka galleyda haysan waa inuu galleyda u baahan yahay markii labadii shay isku baahan yihiin ayay isdhaafsan karaan okay intaas faa'iidooyinkeeda aan uga tagno qaybteena labaad waa kana marka barter trade sawirkiisa qofkan gabadhan waxay wadataa muus ayay wadataa waxay rabtaa buugaag wiilkan wuxuu wataa buugaagtii ayuu uga bedelanaya waa barter trade moos book isku qalmaa taas waa sheeko kale dib ayaan ka fiiri doonaa qofkan wuxuu wataa telefisyon dhala ayuu wataa qofkan digaag ayuu wataa kan digaaguu rabaa kana telefisyonkuu rabaa iyo bedel kan baaskiiluu wataa kana computer rabaa iyo bedel kana wuxuu wataa nal kana wuxuu wataa shay kaleeto lacag maha shay kaleeto ayuu wataa oo ku bedelanaya iyo bedel kana wuxuu wataa qof walba mujeda qof walba qofkiisa kale wuxuu uga bedelanaya barter trade waa shay la dhaafsanayo okay waxaa soo baxday marka caqabado fara badan waxaan soo sheegnay ganacsigan in dad marka meel isugu yimaada ay bilaabeen limitations caqabada ayaa yimid limitations caqabadaha of barter trade ganacsigan loo yaqaano barter trade-ka caqabado ayuu la yimid caqabadihiisa waxaa ugu horeeyay kow dhowr caqabadood oo kala duwan ayaa timid waxaa horta better barter trade-ka asiga waxaa la isticmaali jiray xilligii horeeto ancient times waa xilligii aysan lacag jirin ayadoo lacag jirin ayaa la isticmaali jiray laakiin caqabadihiisa waxaa ka mid ilaa 60 qodob aan kusoo koobno kow lack of waxaa la waayay double coincidence of wantis baahi laba dhinacla ah ayaa la waayay lacala tusaalahaan anigoo soo saara galley iyo adigoo soo saara masago aniga waxaan u baahanahay masago laakiin adiga haddaadan galleydeeda aan u baahnayn ka war waxmaa kala bedelo karnaa waa maya haddii lacala la waayo baahi laba dhinacla ah barter trade-kii meesha ayuu ka baxaya ma sii soconaayo warkaas malfaham weya haddii labada dhinac baahida ay ka imaa waayso ama hal dhinac keliya lacala qofna caanu hayo qofna galley haya kii galleyda haya wuxuu u baahan yahay caano kii caanaha laakiin haya uma baahna galley meesha kale maxaa ka dhalan lahay labada dhinac baahida ma taagn hal dhinac bisaa baahi qabo lacala waxaa ninka caanaha haya inuu u baahan yahay nin dacas haya inuu u baahan yahay laakiin okay kii dacaska hayan uusan caanihi uusan meeshan joogin qofkan dacas u baahan yahay adna caana rabtaa see isku keenaysa marka aadaa loo kala duwan yahay lack of double coincidence of wantis baahi laba dhinacla ayaa la waayay okay haddana dhibaato kaletaa timid indivisibility waxaa qeybsami waaye of certain commodities
badeecooyinka qaar commodity waa badeeco macal badeeco commodities badeecooyinka qaar oo qeybsami waaye waa ay qeybsami waaye maxaa laga wada lacal aan neef loo aan haystaa waxaan u baahanay loor galley u baahanay loor galley u baahanay okay loorkaas galleyda ah oo aan u baahanahay neef sac ma ku bedelan karaa haddii la yiraahdo halkii neef oo lo ah wuxuu u dhigmaa laba neef oo halkii neef oo sac wuxuu u dhigmaa laba loor oo galley laba loor oo galley qofka ma hayo qofkan hal loor oo galley u haya therefore halkaas loor oo galleyda ah oo qofkan lagu bedelanayo saci maxaa lagu sameynaa saci ma la kala jeexa saci ma in la qaloma la kala jeexa maya indivisibility waxaa timid dhibaato ah in uusan qeybsami karin badeecada qaar aysan kala qeybsami karin ayaa imaad badeecooyinka qaar inaysan kala qeybsami karin ayaa imaad qodobka saddexaad waa maxay lack of store value wax lagu keydiyo wax lagu cabiro ayaa la waaya wax lagu keydiyo ayaa la waaya lacala tusaale ahaan qofkan wuxuu u baahan yahayba inuu badeeco iyo shay uu soo iibsado inuu shay wax soo iibsado in galley la keydiyo ayadoo wax lagu iibsanayo waa qariib ama caano la keydiyo ayadoo wax lagu iibsanayo waa qariib waa shay waxyaabo aan la keedi karin ayaa soo baxa oo hadhowdiina suuq loo rabo in waxaa la kala iibsada loo rabo waa caqabad kaleed tii saddexaad mareen caqabadda afaraad waxay tahay lack of standard measure of value wax sugan oo wax lagu kala gato lack of waxaa la waayey standard measure cabir sugan of value oo qiimo leh wax lagu kala iibsado haddeertan dukaan kasta oo tagto waxaa leedahay kiilo sokor waa meeqa 10 kun keena lagu leeyahay ama inta doonto ama 20 kun keena lagu leeyahay waxaa la kiilo bur meeqa waa intaas keena lagu leeyahay wax lagu cabiraa la haystaa soo ma laakiin markaas wax lagu cabiro lama haysan qofkan hadduu rabo caano waa inuu caano raba caana meeqa rabtaa kaba soo qaad hal jeego raba hal jeego caana wax lagu cabiro ma leh wuxuu haay waa inuu dhiibaa si waxaas u helo si waxa uu u baahan yahay uu u helo saddex qodobka labaad waxaa kale too jiro oo u baahan yahay waxaa taalan qofkan wuxuu rabaa galley u baahan yahay galleyda wax lagu cabiro ma hadda madaal madaal wax lagu cabiro haystaa waxaa haystaa kiilo wax lagu cabiro haysataa waxyaaba badan heli kartaa wax lagu cabiro ayaa la waayay caqabadda afraad caqabadda shanaad ee soo baxday ku soo baxday barter trade-ka ama ganacsiga waxyaabaha la isdhaafsado waxaa ka mid waxay tahay difficult waxaa adkaatay in transporting bulky goods badeecooyinka culculus in la kala gooshiyo ayaa adkaatay lacala qofkan wuxuu haystaa intaasoo beertay waxaa uga soo baxay badar tiro badana uga soo baxay awgurta badarkii tirada badnaa ee u soo baxay ayuu rabaa in uu meel kala geeyo wax lagu qaadaa lagu culays ayaa ka yimid difficulty waxaa cuslaatay in transporting bulky goods badeecooyinka sababto anaa degmadaan deganahay ayaa la degmada gaaran deganahay qofkan alaabtii gadanaan waxaa laga yaabaa inuu meel kale uu ka yimaado qofkan alaabtiisa in meeshan uu ka qaato uu ka iibsanayo oo meeshaas uu u baahan yahay loo geeyo ayaa waxay noqotay wax culus noqotay qodobka xiga ama caqabadda ugu dambeysa waxay noqotay lack of standard of making deferred payment lack of waxaa la waayay standard heer sugan of making lagu sameynayo deferred payments deymaha gadaal laga dhiibo deferred payments waa lacagaha dib laga dhiibo lacala tusaale ahaan anoo kaleeto maanta waxaa sameeyey deen baa sameeyey qofka waxaan kasoo qaatay qofaan wax kasoo qaatay loor galeyan kasoo qaatay loorkan galleyda aan ka soo qaatay ama dhalada caanaha aan ka soo qaatay ama neefka saca aan ka soo qaatay waxa uu iga rabo qiimo ahaan meeqay dhan yihiin maxaan ku cabirnaa maba naqaano ya meesha mujeedaa macnaha wax lagu cabiro hadhowdii aan meeqa iga rabtaa loor galeeyaa ku siiyey loorka galeed waxaa laga yaabaa inay kala fiican tahay galey mid fiican iyo mid xun inay tahay mid haleysa inay siiso saxay kuga cabiraa waxaa laga yaabaa caanihii ay siisay iyo caanahan inay isku mid ahayn waxaa laga yaabaa hadhowdii in qofkaanu uu alaabtii wixii uu hadda amaahday in uu gadaal uu ka dhiib ayaa adkaatay ama amaah marka hore la waayey wax loo amaahayo la waayo hadduu isla fahno soo maca limitations caqabadaha of barter trade waxaa ka mid ah lack of double considers of wantes in baahi laba dhinac laha la waayo caqabad ay ku noqonay indivisibility inay qaybsami waayo of certain communities badeecooyinka qaar caqabad ay ku noqonay lack of store value waa maxay qiimo wax lagu keediyo in la waayo lack of standard measure of value qiimo wax lagu cabiro in la waayo wax lagu jaangooyo kiilo intaasoo lacagay joogtaa heblo in la waayo difficult waxaa cuslaatay in transport in la kala gooshiyo ama la safriyo balki goods badeecooyinka culculus oo aad iyo aad u badan
lack of standard in la waayo heer sugan of making deferred payment deferred lacagaha dib laga bixiyo deymaha ayaa loo yaqaan lacagaha dib laga bixiyo ayaa loo yaqaana deferred waa dib ka bixis lacagta dib ka bixina shayga dib laga bixiyo oo dib qaab loo bixiyo la waaye شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي